السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا شرفتا يميل قهلين طاونا إساي ميل كستبا والعالم كتشوكتان كسو لوادا برامج كيني شيطرق برامج كينا شيطرق إيقا أيان نكو إيقا دونا أديكسيقا إريين لقو أفكوبات سيدو حلقا بانيطا قولياشا سياسطا إريين أسي أو سيدا قالبكا أه عن نلوشا ومدى يبلشيدا بركاسي مانتا نول وحنعفيا أو بدن قدح لحين إريادة أسوحا كميدا دراويش مجاهدين إي فقش وإريادة كسو نغنغدا ساحة سياسة إيو نمانكا سياسيين تاهي مركا أي أفكوبات سنيان إريادة لي وحيكو أبترسدان وأي كسو هرشيدان سعوتادا إيو دراندالك تاريخ فوق أو كردونا أو لها حلية كردون أو هلقمو إيو مامولا مركا سيكو سرعيسنا haddaba ereyadaasi iyo adeegsigooda iyo sida ay ku baxeen iyo nuxurahan waxa ay yihiin iyo faa'iidadooda waxa caawa ila qorfeynaya Axmed Cadare oo ah ama aha wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda kana mid ah waxgaradka Soomaaliland Axmed ku soo dhawow barnaamijka Maxamed waad maasantay waad dhawahay sida Axmed aynu ka warqabno dad badan oo kala duwan ayaa siyaabo badan oo kala duwan u kala macneysta oo u kala sarifta ereyada aanu carabka ku soo dhufanay ee ay ka mid yihiin daraawiish, mujaahidiin iyo faqsh iyo wixii la mid ah. Hadaba ereyadaasi sida ay ku baxeen iyo macnahoodu wuxuu ahaa taariikh ahaan iyo af ahaan. Bal aan ku horeyno daraawiish. Maxamed markii hore waad mahadsantahay ereyada soo noqnoqda ee saaxadda siyaasadda iyagoo taariikh ku suntana soo noqnoqda mararka qaar waxay ku noqdaan lid qarannimada isticmaalka sida loo dhigo sooyeerka taariikhdu wax weeyaan ummadu way soo maraan taariikhaa jira taariikhduna meel bay leedahay meel way ku dhammaataa marka in taariikhahan wixii uu soo maray loo dhigto waa wax macquula oo waxaad mooddaa inay si fikir dikashigiinni carruurta ay ka maqan tahay laakiin waxaa fiican in qarannimada wixii wax yeelaya ee taariikhdeenii ku raad lahaa ee turxaan ama dacar kicin kara ereyada caynkaasi ee qarannimada mararka qaarkood loo arki karo caynka tahay ama ay in gaari hadba si u turjumato oo waxyaaba runtii u baahan in dee laga taxadiro oo aad moodo barnaamijkeenu inuu ku yar qurux badnaa in la highlight gareeyo haddaynu soo qaadano taariikhdii daraawiishta oo aadna kale waa taariikhii qaybta ugu horeysa ka mid ahaayeen waa xilligii gumaysiga didarka marka waxaa ciidankii la dagaalanka gumaysiga ayuu ka mid ahaa degmooyinka dadba la socday aragtida sidoo kale ahaato laakiin waxa halgan doonayay inuu gumaystaha ka xoreeyo dalka marka waxa fiican taariikh buu leeyahay waqtiga uu ku dhamaado oo aakhirkii qarnigii 19aad iyo horantii qarnigii 20aad bay taariikhdu ku ekayd history loo dhigto maanta ma taalo marka taasi waxa soo galiya marka la mid doonaya hadii aad wax ku dareen maxamedow asaguna soo raaciya faqsh ereyga faqash waa rajiim doonaya markaasi loo arkay inuu cadaaladii ka durkay dabeetana ay xoogag doonaya inay ku soo celiyaan dariiqii ay aasaasmeen oo SSD FSN ka mid ahaayeen oo markaa doonayay qaabkii runtii duruufana keenay oo waxaanu noqonay Afrika dadkii ugu xoogga weynaa markii military basalka noqoto markii wax soo saarka noqoto wax fara badan laakiin dagaalkii lala galay Ethiopia haduu dagaal dhacan ibtiisu leeyahay mar walba dagaal faa'iida ma leh waxa fiican oo adduunyada maanta la marayaa in wixii khilaafaad ah sida caalamka ay Mareykanka gaadheen si kastay u kala duwan yihiin ray kala duwan yihiin khilaafku wax lagu dhameeyaa xal laakiin dagaalku wuxuu wataa waxyaabo fara badan baaba ah iyagoo taa ka duulaya isla asaxdaan markii ciidamadu ka soo noqdeen dagaalkii Ethiopia ee dagaalku burbur ka yimid cadaalad darro imanaysa wax kala badsi baa imanaya turufahaas waxay kiciyeen markaasi deegaamo ka mid ah saymahaas SDF-ta iyo SNM-ta oo loo dhammaa oo mujtamac doonaya inuu rajin jeejin sameeyo marka de waxay ku saraysnaa waqti turufiyada siyaasadda keenay waxay keentay inay marka hadana dhulki maanta halka uu kala noqdo oo labadii xoog ee wadan ee isu tagay in ay maanta dib u kala gurmaan marka SNM ayna taariikh bay ku suntaneyd ku ekay marka eriga la isticmaalay mujaahid taa mujaahid marka diinanka eegino waa qofka jihaadun fi sabili illah marka laga hadlayo ee doonaya kalimada illahi al-ulya inuu marka lagu diiday inaad diintaada ku dhaqanto marka laga hor yimaado laakiin waxaan oran lahayn war xoogagii waxay ahaayeen
xogag markaa isbedel doona cadaalad darro ka dagaalamay oo markaasi ummadda xoreeyay marka waxa inay eriga mujaahid aad loogu isticmaalo waqti uu leeyahay waayo diiniyi bay noqonaysaa khald eriga mujaahid marka laga isticmaalayo tawaa mujaahid waa qofkii doonayay inuu kelimada Ilaahay al-Ulya u gaarsiiyo meel marka waqtiga sare wax leeyahay taariikh buu ku eegayay marka hadan soo ururiyo marka kaleed maxamedow aad xas yeelanin sibaad u nooleyd waxaan doonayaa in laga fahmo noloshay tahay marka aad xas yeelatay waqtigaagii qayb baad kula qaybsatay sida u dhaqmaysid kaleeda waad iloobaysaa marka taariikhdii aad kale ahayd way ka hadhay waa inaad la dhaqantaa ood abaabusha qaabkan labada lamaanaha ah aruur baa imanaysa labadiiniba waqtigii hadana waa laga qaadayaa qayb waa ku khasbatay markaa qaran baa noqotay oo tii keligaa tashay maysay tashay labadiinuba qaar noqon maysan oo fasaxay iska tataan cidla socon maysan aruur baa markaa waxa noqonaysan qaran markaa waxa hor yaalla ee maasha la ilaaliya mar walba waa ka markaa taagan markaa adigii xaaska ahayd inaanu reerku burburin oo aad dabeecadahaagii wax ka bedeshay wax ka bedesho ayuu ahaa wada jirka taasaa keenaysa isu taraasulkii ayaa imanayay marka qaran noqoteen caruurtiina ay tihiin way ka dhexaysaa marka waxyaabahan sheega waxyaaba maanta qaran baa leeyahay marka aad ka hadlayso daraawiish ee aad ka hadlayso faqash ee aad ka hadlayso mujaahid taariikhay ku eg yihiin waxa fiican markaa ummadi inay taariikhdeeda inta qorto ay jiilalka soo baxaya u dhigaan wixii khasaare iyo faa'iidaba ay lahayd iyagoo doonaya inay wixii faa'iido lahaydna laga faa'iidaysto wixii dhibaato iyo khasaare ama dacar kicinayana in laga taxadiro oo qarnimada aanay ka hor imanin erayadan adeegsigooda waxaa inta badan soo celceliya nimanka siyaasiyiinta waana isiro ummadda lagu kala qaybiyo oo taraawiish in gaara baa lagu suntaa mujaahidiin in gaara baa lagu suntaa faqashna in gaara baa lagu suntaa laakiin xaqiiqada markaa loo noqdo taraawiish waa loo dhammaa taraawiish dadka soomaaliya ee markaa gumaysi la dagaalanka oo dhahmay way ka mid baan ha loo kala bato marka hadda markaa dooni awrka lagu kacsado ayaa si gaar loo kala sheegsheegtaa waxa laakiin dee waa loo dhammaa saas leeg baa ay dee snm waa lagu wada jiray waa loo dhammaa marka haddana mujaahidnimadii ma ahaa inay cid gaara sheegto dee mujaahidka ka xoreynayay qoriga qaaday iyo ka maalka bixinayay keeba badnaa marka labada ayaga qur-aanka marka laga hadlayo mujaahidnimada la sheeganayo dee dad badanoo ayagoona maalkoodii ku jihaadiya bada jira marka runtii eriga jihaad ayn eriga aad uga taxadiro jihaadku waa marka aad doonayso inaad kelimada Ilaahay culiya ay meel marto qaab kale marka loo isticmaalo ee ama laga dhigayo reennimada ama cid lagu suntay gaar loo kala sheeganaya kuma wanaagsana waxay ila tahay in aynu ku soo odorosno war maanta qaran baa leeyahay waxa weeyaan ummadda waxay u baahan tahay waa cadaalad wax laga dagaalamaa ee meel loo burburiya wax weeyaan marka cadaalad la waayo ama saamin qaybsigu meel u ceyro ama dee la istixgelin waayo waa markaa dadkeenna waxaad mooddaa afrikaanku inay noqdeen hadday anaan cunaynaan kaa ciideeyo marka waxay u baahan tahay in la soo dabaalo oo wax wada lahaanshihii ummadda lagu soo ururiyo oo cadaaladii la ilaaliyo oo marka nidaam dhisayno bishkood bayna haysata markeedaba maxaa loogu nisbeynayaa baa imanaysa masalan ama mujaahidnimada ama islaamnimada ama faqashnimada ama maxay loogu nisbeynayaa because marka uu qofku dacfi yahay ee uu wax dhacsan kari waayo wuxuu dib ugu noqdaa qabiilka waxa qayb ka jira tusaale aan soo qaado arrimaha ka marayno mar alla marka aynu doonayno Soomaaliland ka baxdo qabiil ee aynu qaran noqonay inu xisbiyo samaynay ee xisbiyadii lagu soo celiyay inta urura la furay inay koobsadaan ummadda ee aynu ku guulaysanay markaa saddex xisbiyo oo krimi soo hadhaan ayaa mar alla markaa haddana waqtigii doorashay soo dhawaatay dib loo noqonayo maxamed oo aqoon leh oo jaamiciya oo kartidii leh oo dhaqaalihii leh ayaa waxaaba just because kuma noqon karo halkii wax loo raadinayo qof qabiilkiiah hebel baa kacaynkani oo kala dheeraysan hebel baa qabanaya marka waa ducfi waa qof markaa waayey inuu isagu shaksiyan qarannimo qaranku waxa weya inuu qofku shaksi usoo baxo oo aynu ku qiimayno qofka naftiisa keligii aan loo eegin qabiil because qabiil hadii kor halkeena waa la tacarafu waxaan kale oo dhabay tolay haddood maqasho qofi idhaahda iyo haddaanu reer hebel idhaahno waa ducfi doonaya inuu dan uu leeyahay umad ku fuliyo marka mujtamacan idi waxyaan mushkil bayna haysataa aqoonti ma meesha taala haddii aan baseka ummadda loo soo dhisin oo aan tacliinta iskuulada laga soo bilaabin oo wax wada lahaanshaha la soo barin dadkani
يعني وحيات أركو أدوية كله المهام أركو يهاي صعود كبلابا نرسل اللي جينا خسارة جيا قلمان تي بحال كلا لوجري ديا كلا رسكي توما ميسك سو فرسانة يا كم بالا بره كان استعماله إنه كل عليه كلا استعماله يرام باي المكسب بره ما كان حدا الهانشو هي تيم لك ويا لنا يا أدي كنا محل المكسب بره تاندوري ما تين أو إنوان كتب يقولون كوس بيس كريسنا وحلو مكسب بره يرهبل أبهل بحوها وجلس بها وجلس كنا يحكون نقضي أنت صريب سودي لنا في بدري waxay ku qidayaan oo aakhiriin isku soo toosinayaan inuu inta soo dhigo misle daadi wax ku muuqata maanta oo dalba dal oo walaala Soomaaliya Soomaalida oo marka laga hadlayo Ethiopia af iyo wax wadaagay siyaasadda loo kala baxay oo la kala baxay waxay baahantahay in fikirkeeda iyo aqoonteeda si madal loo kabaday laakiin in urdankeena maanta la dhaliyo oo dagaalka laga odorso just because xaalada dhulka ma shii yaala oo ubadkeena maanta aynu isku baabino miyar ayaan daraa aan u soo noqon doonaa arinta dagaalada iyo mushkiladkaas erayadan hadaynu dib u eegno faqasho kale nidaam siyaasiya oo jiray waa ku suntana laakiin waxa loo turjumaa reeraa loo turjumaa daraawish sidoo kale waxa ku suntana halganki Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo halgan ballaaran oo Soomaalidu wada xuseeyay aan ayuu aha laakiin waxa lagu suntaa reera gaara marka imka la wada wado SRM ama mujaahidiin sidoo kale reera lagu suntaa maxamed wasaa sheetruntii laakiin xaqiiqa because waa marka la doonay awrka lagu kacsado laakiin dadkii lama baray xaqiiqa marka la soo qaadayo raawish halgan ummada dadka muslimiinta ee afka Soomaaliga ku hadla ay u dhamaayeen ay ku kiciyeen ingiriis buu waa loo dhamaa halka kala badnaade laakiin dadkii laga dhaadhicay taariikh looga dhigin فقش تي ما تقارن بوها كله أو حكومة بوها حكومة دي أو مركها أنت لو أركي رئيس يمي أو جد يد قال الله قال لي ده بس صار عليه وجد بقى مركها لو أركي إنا يدير حق لنا نسوا تبع تنا ولوكا فقش والله هذا غير أنا كتير نسوا سماريا ده كيف سووا قال كتير تي أدرى ما كتير إذا كتير مدام له لكن ما هي عد قاري غلطوا يسكت سنتو وقف دوني مركها إنه عمله بسنتو ده وقف دوني مركها إنه عد أركو كعسدو سالس لك أسلم والله نما rajin kale bedelay haba lagu kala badnaado ha marka wax ma maxay wax weeyaan wamarka lagu kacsanayo awrka wala dhibaatada ina haysata hadii aan inta la qoro umadan taariikh ahaan loo isticmaalin oo loo oranin war maanta taariikh ay ahaayeen waynu soo maray tusaale soo qaatay war marka kali ahayd marka xaaskan oo tii arduun oo tii war imka wax inay qaran talada wala wada leeyahay aynu hagaajisan weeyaan taxmadu meesha horta runti wataa ereyadaasi aynu soo aragnay ee taariikhiga wax loo baahay aqoonyaanku inta ay qoraan ay taariikh rabtaa ka sheegan kala sheegashada iyo kala xagsashada waa waxyaabaha keenaya in cid gaar lagu sunto oo leeyahay darwish ka noqoto esrka cid gaar lagu sunto oo la kala sheegto cid loo dhama ma oran karaa nuxurka ereyadani wuu dhacay taariikh ahaan mooyaane nuxur ahaan nolosha maanta ee siyaasadda meel kuma leh aniga waxa la tahay waa reega meesha yaala runtii waxa la tahay public opinion ka hata saxaafadu waxyaabahay suurigelisay dadka bislayso runtii saxaafadani ma kaan microphone islaamayr iyo qof yar oo qolka soo xiray hoos dhigaysay ay tamay ka qabanaya taa masuuliyad ba ka saaran saxaafadu laftooda waxyaabaha runtii taariikhaha iyo waxaan uga mahadnaqayaa sida misalan ba ducaal oo kale taariikhaha raadadka waxyaabaha ka soo kala markay daraawishi noqoto waa in taariikhdi la reeba oo si rasmi ah hayda aan iyo bias ahayn oo dhinac walba laga eegay loo qoraa umadan si wax wada haanshi umada loo dhigiyo taas horta runtii muhiim ah waa in xal loo helaa imika waa discussion inagu waxaynu iba furaynaa un qodobada si mujtamacu ay ugu baraagsanaadaan waa tahay dhinaca waxyaabaha ereyadani ay dabada ku hayaan ama soo celceliya adeegsigooda waxaa ka mid ah oradaha sokeeya oo kale tan imika ka taagan jiidda hore gobolka sool seetaa lagu gudbi karaya waa runtii waxyaabaha u baahan inaynu aad mujtamaceena gaar ahaan dumarka oo ah caruurta hooyo soo barbaariya oo ah cidda waxaan ka hadlayo marka hore ku soo laqinta ee halkii nursery-ga iskuulka laga sheegay ayaga ay u yihiin ee ay helaadheeraa tahay reebal baa tahay ayuu ilaahay inoo sheegay inay cajab iyo carabi iyo asud abyad in loo siman yahay oo ilaa bitaqwa ay dadku leeyihiin iyo iskuulkaasi u soo dhigay caruurta TV-yada imika daawato heer Soomaaliland iyo heer Soomaaliya khaasatan Puntland
دمر كودي مكعيدة كتجلى ده باي ورق باي سكالي ورق باي دواي يقصد داية شعبك وحي هاي أنت على عن قاطان إنه ورد قال كده يشوف شنو ورد يسوي ده دالي وأنا كلام مارمين أو يسكت حشرة أو نبضة أو أنت يسكت حلاوة النهاية سياسي يعني نقول كعين أو نقول بودي أي قال الهبة هاي هذا هبل بارون هاي هذا عين كهيل وينه كلام فاش تمعنا ترى هنشري وحنا نستعملنا وفلحمه ووحيبه وبهذا الصحافة الله كتروله ودادت كي ويرى وحجرت كهاي متعلمين تهاي صحافدة هينا وحاجة دمر يرو على بوريشيني أمرنا عامرنا عن يا وعي تمايا ورد يا حي لقى بقوار بدل وحيدين وينو أبد كذا يرى عين تك فر بدلنا خلده يدقال هذا يدي قدادنا يا ميانا هينين قاب عين خسيها أيك عيني يعني أريد أن أكون شيء ما كان كان زم مشاهدة ده ما كان كان زم فقشتي ما كان كان زم تراويش ووتولك ما كان حساسة للدنيا دارت لك اليوم لا استعماليه ما كان حب هذا هاي إن لو فكروا ما دوا حمل لك اليوم إلى هنا كبقان تمر كان يعروها يرى يسوق عينيا إيه أنت تفيق السوت هكذا هيا هاي كك عيني تقول لي أنا كقول لي وارين تعلق قاطنا بدأ مستقبل يكون عيارنا عن كان يا أين النبض تمر أول بدأ يلعبوا في مقلسة شعبك غير سوماليا خاصة مدلاني اسمه وار مقلسة إلى هاي هلا كبقو وردي قاسي justification ما هاد دعانا يا وارون تعلق شو شيء سياسي توين يو يدتك أهل خير كده نبض يعلن كه قاطنا كشقيان إذا ما ضي يو أيق وحد بيلي وحبيك الله يسلم نعم أيق هيسكو كوبناتو يارا إنكو في إنكو نغنين إنكو إنو كشغين وما داسي سيدي قالوا بدبادين لها إيه إلهي نكو دوال لهي والله سوى لغو قالوا بيا وحيكو سوعنا وحالي الحينا وإنو أغنى هاي ما أنت خيرات يلي كتيرا إيه آر إنو أغوان تيو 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 لهي إنا إنكا قالي سوى كيدي بتول بحثين لغو اللابا وأيان تردين حيستا وار ما أنت هدي لغا هلو سوماليا عم بالله لغا هلو بترول تعيد وقدوا حكي ريسا إلا تقرب حسوا عنك سوماليا هدي لغا لعود وقدوا إيابا war waxna inuu ilaahay ka baqanno ay san daano way taartaniyo wax la kiciyay inuu reebno ha murankanu xuduud Puntland iyo Soomaaliland qadhay 20 kii sanad ee u dambeeyay oo arsan tagaa haddii ma soo kii horta mid ayda meesha ay la xadmin oo yaasheen shanta Soomaaliya ay raadinayeen demay khaldanay trim bay hadii riyo سوي سعوم ويدي لما كي يتلو قولي سيلي سكارو انت اللي قلت جرينا تبوتي بعد راتي وين اقار هيستو ما تواضط كهذا يكون بحسنة ولا عليه هندي ديتشلا واحد الله بيكو هيا انا قار رسوتي اقار ما انتا ويكون سيجي ينقو فريستان وايدات كي افكس والي يكون متلان مشرفة وصوك راني مساحبة كو دعاي ما انتا ولا عليه زمالي قلبي اتوبيا ما انتا قدت بيلا نوري نو وقا هربك كفكرية ساس الله كينيا war inagu weyn aadnu weyn keen kari weyn haday ma taa ay dhacday aynu u fakirro si kale had kara inagu ma inda sameeyni haday leeyahay hal Soomaali oo afka la saaday inuu dib u qas u bilowno afrika dib u gelino way dib u loono dib wax ay kara laakiin taas ma suurta galeyso waa waxaan la helay markii jiilasha dambe ilaahay u keenay gaarsiyan lacala imika xaqiiqda yaa wax weeye xuduudda la ixtiraamiyay hadda buu dhisu sheegay siyaasinta oo aan wajihin war siyaasi yar oo doonaya inuu meel ku gabado ama doonaya inuu ka cid ku kaasado inuu dadka hala galiyo maaha shacabkay dadku way fahmaan waxba sheeyaala xaqiiqo waa taa war nabad baa lagu rabaysan kara wada hadal baa lagu rabaysan karaa intii ilaahay ka baqanaysa ee culimaa ee siyaasiina ee wax gardhihi ragay dumar baheba waxaan leenahay haloo haalgamo haloo hawlgalo war wada hadal let's negotiate minister degree ayn wada hadal wayno heshiino war albaabada haloo furo halka inagu ma nisaamayni waynu waxaan ku dhawlanay Soomaaliland ayadu had kala sameeyay inuu kula biiray ku tagnay wariyaan beelay soo sheegay xafaya xagaal la sameeyay turufa kala jira waxyaabo kala jira xaqiiqda hal aadeego hal taabto dadkan waa shacab walaalaha waa is wada dhaleed aniga kula hadlaya xaq ay xaq ma wanaahay faamligii ma jooga yalla dagaalama war waxa ilaahay laga boqo wasan soo dhaamo een waxa carabka ku dhufatay een ceelal patrol iyo wax la mid ah ما أرمي بترول بمشي يا لو كل يبا كل واحد دبي يا تقالون صنو لغوني يا خلاف يضن رد بمشي كده رسولك عليه الصلاة والسلام اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفخر وما تهدي لك أتيسيو ويأبارو يعلاضو يدقالو يعلق بتلك تبادو المي مركب واحد دوني واحد عه ده اللي يدري إني ما ت مليون سبعة لقوا بحياة هوب يا خسارة يقعد على كل إنسان مليون إسكاس ما ت كان عندك كسب بحلاهين إسكول يجلس لهاين لم يجلس لهاين وح السجع aya ixtiraaq ilaaha maanta inuu bitroolka cilmiga barto inuu ku soo saarno oo kaga markaafto min hay keen bal in la ciyaaraya
وإسكو دمية وعلي بحى عصاي عطاي مذبا وعصاي عصاي عدو مذبا وبحى سوهو دفنيه ودبتنا إلا لقيه ليه أن إلهي كبقنا يستنى سير رانو واروح إن إفرد قلينا دقال المليون سنة قب حرينا يعني عصبين عرويد كل إسكو لايهين تيجان لقود دقال مايو نور اللي ما تعلو تذكر واه أولاد بلقري رفاض باه يستا إلهي الله قبها لون حو تذكر تذكر حبها هي سادو هاي استلعت كي بيها وده برشوا هاي ستو إيه هذا احترامه هاي ستو إيه تيكسو هاي ستو أيوه بهي هاي أي نكدة إنه دت كان أو إنه تشينو وطهي إن واحد عرب كله فطهي إن عدالد يو وحوض يرشو يو قرن لو دليه إن عرمها مركز لقى هذا يه هذا يقور عليه يعني نولي بك هذا إنه شيء دا عراضي كوينهين إن وعرب كله فطهي إن تماشى بدني شفته لا بلو ويبا إن قريب نوي كان نقول كرتا إن خلافي ذني يستيدو يمكن شله iyo adeegsiga ereyada soo noqnoqda iyo marba aan mowduuc aan ku hadlayno intaas aad aragtaa aan midowa sahal oo waxa u baahanu in dadka la fahamsiyo ereyadan ama magacyadan turxaanta iyo darcada keenaya taariikhda aha waa in dadkeenu ku heshiyeen aqoonyahankii la dhiska sareysay imiga wada hadlayno saraax lagu wada hadlaa meel isla diga oo aan madan noqon wax tuulo lagu isticmaalo noqonin waxa muhiim ah hadda meshii ala waxa insaan qaybsi waa waxa ugu muhiimsan in nolosha qayb kamid weeyey ولا على كلام الصلاح لكن وكود الله ما تا حكومة دي كل مين تي كم قبطي إلهي بقول ما هذا لنا إني وح بدن ولا تهابته أورنتي مهمة وما تا نورو الجارسي دي جامد داسي ولا حضرة في علماء الدعان أنت هيرا لمنا أي أوبا أنت هاي ما دام ما تا إصلاح حكومة دي كل مين بدي بقول بوليستي كنا قو أنت مذا كيناها مسبيح عبدي يحسب جبا إن أي دم يستران أورنتي أي تالو ayaa waxa ay naga soo beegmay duruufaha adag ee ama colaadaha ah ama duufaanada ah iyo markii hore abaaro iyo xukunkii isbedelay waa marxalad runtii aan sahlayno aad adag baa soo martay tii markay imkana dagaalka ku soo bilaabmaa waa waday waxa aad dareemaysaa inay culays keenayso marka taas waa laga maarmaan saami qaybsiga maanta dimuqraadiyadda oo dhacay doorashadeenii deegaan kasta way gaadhay inteera u dhimanna dagaal lagu geyn maayo nabad iyo wada hadal iyo asaaf garad dadkeena ay walaalayn jaarka nahay ee damac yeeshay إسر لسكو مرعو إسر عندنا عدك راعي كرميسو ما تجيبوتي إثيوبيا هي كينيا إسر إذا لو يلوه يشوكتها دي لكن حد بينا كلا نيم دنا راعي هدي اللي فوضى هلا اليوم وحيونا اللي جوا دبورة دم دكان الله بلاو ده كسول مك مرسو تجريسو حبا هرجي كري إدون يدت كاف كسول أكو هذا يسوك هنا حق إذا كم يدبا يهاي أركتي بيلا هاي إما كلا جعل بدني هاي إما كلا جت تونش بدني هاي إما كواح بدل الله برتاي حدنا وح إما كباب باباي قف وحنو إنه ديل كانوا يهاي يعني إنه آخرين ينارك قل يبا وحبيته هو بلاما مركب واحد مودة إلى قرنه قرناي إيمان كنا كتيريو أد مودة تذكر إذا حكي ديل الآني مش أي تالو بركار وحنو لها أربعة عين كاسو كلا ما أنت حكومة دن قاعد تقوها هي ساب ما ملكها إلا أنت يسوق وتهي وقولها أن أوران كرو وحبا يكون فاني كرتو إن النبضين تي يمملكي يوحود داقي ay ballaarisay qabatay intee la dhimanna ay insha Allah ta'ala astagu raxsaab badan leh een wakii rujisa hata Cali Khalifa ka hadlay ee inta diban intaana insha Allah ta'ala dhaxsan loo gaari doona waxa say waxba ka horeeya in horta qolaadaha aynu degdeg wax uga qabno oo calanka loo qaato dadkeena dhibaateysan ee duruufaha adag ee doofaanka ay ku yimaadeen loo gurmado oo iyagana aynu dib u habeyno waxa baahiyay markaa in saxaafada rubar rubar sheega saxaafadu waa tool laba afle habeen walba wax daawareysan islaamay roo raashi wareejin ilaa walba oo hadana sadaqadii ay ka daba geynayaan ay yahay jabaad iyo kaliya halka oran lahayn ubad keliya raba baba ay ilaahay ka baqo dowro ay nuu soo go noqono rag ay nuu qaboojino rag ay nuu kala dajino inkastoo oo madaxa waxa daba soo toobta tagto way hooyo ama waxas tii ilaaha ka baqaan marku oo hakada iska daayantay fiyada oo ku eekaadaan si aad jirtay ya nabad iyo wanaag iyo xuluuq iyo arurti isku xirka iyo isdhexgalki safiir bay ahayd inta ahayd habluhu safiir bay ahay wala kugu sii jiray waxba kale qabo sii jiray tomorrow dib isugu noqda dhalinyaroy mustaqbalkiini ma hayna qori isu qaatan istishaan khayraadku idinku idin yaala aqoonteedii barta qalinka qaata oo qoriga dhiga waa tahay kaasi waxa uu ahaa axmed cadare oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda oo aanu gurfeenaynay
adeegsiga ereyo markaas nimanka siyaasiyiinta ah ee Soomaalidu waa idan dambe ku afkoobaysadeen marka ay doonayaan inay awrkooda ku qaxsadaan. Aad baad u mahadsantahay.